alaynaa waxaan ka hadlaynaa cadaalad baan ka hadlaynaa intuba waxay ku imanayaan marka dadka soomaaliyeed waxaa dowlada ku leedahay ay bixiso waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan iyana u sheego in aanu hubinay hubinna doonno in shilin ay bixiyeen aanu gacan qaldan gelin oo kasnada dowladda galo taasaa keentay inuu dali karukao wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee soomaaliya biixi iimaan cigay oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiis ayaa waxaa uu ka hadlay arrimaha deencafinta oo meel gabagabaha maraya korarka dakhliga dalka iyo la dagaalanka al-shabaab wasiirka ayaa sheegay in bisha diseembar ay soo idlaan doonto barnaamijka deen cafinta isagaoo tilmaamay in ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu cafinayo waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay qaadeen tilaabooyin waaweyn oo la xidhiida ka qaybgalka shirar caalami ah iyo la kulanka hay-ado iyo mas-uuliyiin ka socday wadamada caalamka aas oo muhiim u ah arrimaha dencafinta maadaama oo aynu kusii siqayno xiligii go-aanka laga gaari lahaa deyncafiska waxaa aada iyo aada u muhiima hadda oo aynu joogno iyo muddada bisha iyo barhka soo socda in la labanlaabo la joogteeyo dadaalada aynuugu jirno xaqiijinta dayncafiska cid kasta oo waxnagaga xihan yihiin dalalkaasi waa dalalka codayn doona marka go-aanka la gaarayo bisha december bartamaheeda marka muhiimad weyn buu leeyahay in inay ina og yihiin xaalkeenu halku marayo waxa aan rabno maxaan ku idhahdaa isbedelada aan samaynayno aada iyo aad bay muhim utahay marka sababahaasi kulamada noocaaso kale ay muhim u yihiin waxaan rabaa umadda soomaaliyed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoon nahay in dayncafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha december ee soo socota muddo bil iyo badanaga xigta wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay waxaa kaliyan sugaynaa waa go-aanka guddiga sare ee labada hay-adoodee bangiga adduunka iyo ha-ada maaliyadda laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaaayo waana la gaarhaya insha allahu intaasaan rabaa dadka soomaaliee horta in loo sheego marwasiirka uu ka hadlayay korarka dakhliga dalka ayuu sheegay in bilihii lasoo dhaafay boqolkiiba shan iyo labaatan uu kordhay dakhliga dalka islamarkaana ay rajeynayaan in uu sii kordho waxaa kale oo socday iyana oode wasaaraddu ay ku hawlan tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda maadaama aynu dan cafis ka baxayno waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu isugu filaan lahayn oo aynu unoqon lahayn qaar cagahooda isugu taaga marka dadaallo runtii dayn cafiska dhinac socdo oo aada u ballaahan oo dhanka dliga ah baa jira oo dowladu iyo wasaaradu si gaara ugu hawlan tahay dadaaladaas maalin dhaweyd halkan waxaan ka sheegay in labadii bilood ee uhoreeyey intiaan wasaaradda joogay dakligu kobac weyn uu sameeyey oo boqol kiiba shan iyo labaatan uu kordhay waxaan jecelahay mar labaad inaan ku celiyo in bishii saddexaadna aan joogtaynay inuu korarkaasi jiro oo boqol kiiba shan iyo labaatan dakhligeenu uu ku socdo inuu koro marwalba bishii afraad baan hadda ku jirnaa bishaana wadadaasaan hayna maanta waa koobiyi labaatan bisho haddaad eegto dakhliga soo xarooday koob iy labaatanka cisha hore wuxuu ku socdaa inuu joogteeyo korarhkiishan labaatanka marka waxaan si kalsoonila iyana u odhan karnaa dakhligu korarh weyn buu sameynayaa dadaallo waaweyn baa ka socda runtii waan u mahad celinayaa dadka ku hawlan oo kow ka yahay agaasimaha

شهرات أو أول هراء كبو كسر عنجر هذا السوحة ليس نيء إن تخلق دو جذها كذا باش أه رنتي قبل وين إن تكفي الله تا إن مشهرات كا جب أنت وكوي هاي وحي هاي إنه خرشات كدوردو أوردن وزير كمالية دا حكومة الفدرالية يا in meel wanaagsan uu marayo dagaalka maaliyadeed ee al-shabaab wasaaradda waxay sidoo kale qeyb weyn ka tahay la dagaalanka argagixisada gaar ahaan dhanka maaliyadda sidii loo xakamayn lahaa loo cunaqabatayn lahaa loo coryaamin lahaa dhaqaalaha argagixisada oo runtii saddexda tiiree waaweyn ee la dagaalanka argagixisada mid ka mid ah door weyn baan runtii wasaarad ahaan ku leenahay anuka wasiir ahaan waxaanahay anaa guddoomiye shirka namlak ee loogu talagalay in arimahaas lagaga shaqeeyo shaqooyin waaweyn baa runtii kka socda oo lagu xakameynayo lagu dabagelayo cid kasta oo u adeegta maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan argagixisada waxaad la socotaan muddooyinkii u dambeeyay in sharciyo iyo xeerar fara badan oo loogu talagalay cunaqabateynta dhanka maaliyadda ee argagixisada in lasoo saaray hirgelintoodii ayaa runtii meel fiican maraysa waxaan <laughs> la soconnaa qaabka kasta oo ay u maleegi karaan inay dadka soomaaliyeed u maxaanku idhahdaa hantidooda iyo maaliyaddooda ay culays ku saaraan ama uga faa'iidaystaan dadaalladaasna runtii waa sii wadi doonaa inta laga cidhib tirayo haddii al laydhaahdo araggixisada haddii soomaaliya laga cafiyo deynta sanduuqa deeqaha laga siiyo soomaaliya waxa uu isu beddeli doonaa sanduuqa deynta soomaaliyana waxa ay fursad u heli doontaa in waddamada caalamka ay ka qaadato deymo si ay u fuliso mashaariic horumarineed zakaria axmed muuse t v-ga shabeelleh muqdisho